walaashaada iyo haaskaaga ba magaalada aadeen dambiyay soo galeen waxay dileen qofay soo dileen labadoo isku dambiyay soo galeen samahan guriga waxaa joogta caruurtaada iyo hooyada waxaa ku yimaadeen askaraa guriga yimaadeen waxaa lagu dhahay dambiyay galeen mid ka mid a marka xabsidaaya noqonaysa ma xaaskaaga xabsidaaya ka dhigay mise walaashaa xaaskeyga ka dhigi lahay sabab waayo walaashay waa ildhalata mar walba dhiiggeyga waay maano maiga fogad wuxuu ku leeyahay aabo hooyaha naga xidhay waabay kula joogaan walaasheedaa korinaysa maano xaas kale waa heli karaa xaas kale soo guursana ciyaalka korinaysa marka waxaa leedahay iyada xabsidaan ka dhigi lahay xabsiga